kala dayagada dhaqan xumadu halkay maray sayidii laan odaygii baa waxan ka kari lahay inanti inantiisi gabadhiisi wati u dhalay ayaan ka kari lahay marka uu arin jiqigu noqday bu noqday Soomaali idil ahaan talaan idin siinayna ninkii inankiisa raba inuu noqdo RCD Soomaali idil ahaan talaan idin siinayna ninkii inankiisa raba inuu noqdo RCD Islaantaad gursaleed u kor galbalo baltoon waliba abtiyaal u yeel waliba abtiyaal u yeel daawadeh ku soo dhawow barnaamijkeena laxay iyo libaax anigu magacdarnay daawadeh sideed u dhali kartaa ilmo laxay ah ama libaax ah dhallaankeena dhalan doona sidee looga badbaadin karaa laxaynimada haddiiba se adigu aad caruur dhashay daawadeh sidee loo kubcin karaa garaadka gurboodka hadda guryahay noo jooga labalaba loo wada socdaayo lamaane kasta sidee u dhali lahaayeen caruur aan meelna ka liigeyn oo libaaxy ah laxay iyo libaax midka aad lahaysaan kala doorta lamaane hadaad hanu leexin siduu ilmahaagu libaaxa haldoorka ahliyay waxagaaya iyo libaan wada khayr la siduu ku ahaado barnaamij labeen la imika ila laaso ama balaxay dooro imika iska laabo waynu wada ognahay in ilaahay dadka ugu deeqo ubad maskax badan balse daawada adigu ma rabtaa in aad barato tab iyo xeelad qodobo qoran oo la raaco iyo habka loo dhalo ilmo laxaya ama libaaxa jawaabtaadu daawada haddii ay tahay maya hadaawan waqtigana ha iskaga luman barnaamijkani halkaa ku dhaaf balse haddii ay jawaabtaadu haa tahay dhegayso oo dhig u yeelo dhagahana u fur barnaamijkan laxay iyo libaax barnaamijku waa barnaamijkii siraha nolosha oo isniin kasta uu baahiyo horyaalka warbaahinta soomaalida ee horyaal TV mowduucuna waa laxay iyo libaax oo ka kooban shan muuqaal hadaba horyaal TV isagoo ka jawaabaya baahida bulshadu qabto wacyigelinta barnaamijka waxtarka leh Horyaal TV waxa uu si gaar ah iskaga xil saaray sidii loo yarin lahaa heerka laxaynimada daayarta ee xarkaha goosatay qarnigan cusub ee 20-aad. Laxay iyo libaax waa barnaamij ka kooban shan qaybood oo aad u gaagaaban. Daawade, haddii shantan tallaabo aad qaado ama aad fuliso waxaad tiigsan doontaa tafiir la tilmaamsado oo tayo leh. Qayb kastaana waxaan ku eegi doonaa saddex dhinac haddii Alla idmo oo kale ah. Qodobka koowaad, cilmiga caafimaadka, genetics-ka ama cilmi wiraatha, afka Soomaaligana lagu yiraahdo hidde-side ama hidde-yaqaanimo, muxuu ka yiri arintan? Qodobka labaad, dhaqankeena suuban ee Soomaaligu muxuu ka aaminsanaa arintan? Qodobka saddexaad, diinteena Islaamku maxay ka tiri? Balse marka hore digniin, afeef ama wargelin. Qaybtan koowaad ma khusayso dadka isqaba ee imika xaaska ah kuwaasi waxaanu leenahay jira oo jooga balse isdaba qabta oo ka faa'iideysta afarta muuqaal ee dambe qaybtan koowaad waxay si gaar ah ugu wajahan tahay wiilasha iyo gabdhaha hadda guurdoonka ah qaybta koowaad waa guurka oo la fogeeyo loona fiirsado bismillaahirrahmaanirrahiim talaabada koowaad qodobka aynu ku bilaabaynaa waa qodobkii cilmiga caafimaadka ahaa genetics-ka ama cilmi wiraatha af Soomaalina loo yaqaan hidde-side ama hidde-yaqaanimo si aan iskula fahanno laxay iyo libaax ama qof kasto Ilaahay abuura cilmi ahaan muxuu ka sameysan yahay jawaabta waxay noo haysaa Hodan Murtiyo oo ka mid ah hablaha horyaal TV ka hawlgala sida aynu wada ognahay binaadanku asal ahaan waxay ka soo kamaan 23 kromosoom oo lamaana macnaha 64 kromosoom 23 kamidana waxay ka imanayaan dhanka abaha iyagoo loo yaqaan XY halka 23 kromosoomna ay ka imanayaan dhinaca hooyada oo loo yaqaan XX isku darka 64 kaas kromosoom ayuu Ilaahay ka unka qof aadama dhameystirana waa hagaag waxaynu wada ogaanay laxay kasta ama qof kasta oo libaax ahi in uu qof walbaaba ka samaysan yahay ama ka kooban yahay 64 hidde-side ama kromosoom halista guurka qaraabada waxaa loo kala qaybiyaa laba nooc oo kala ah qaraabada heerka koowaad iyo qaraabada heerka labaad qaraabada heerka koowaad ilmaadeer inaabti habroodag qaraabada heerka labaadina waxa weeye ilmaadeerka labaad inaabtiga labaad iyo habroodaaga labaad haddaba su'aasha isweydiinta mudane waxa ay tahay waa maxay halista caafimaad darro ee ku iman karta ilmaha marka ay labadiisa waalid qaraabo yihiin ila daawo warbixintan kooban hadaba inagu og in kromosoom kastaaba uu ku dhex jiro 25 ilaa 20,000 oo hidde-sideyaal ah hidde-side kastaana wuxuu sumad iyo sawrac iyo baad soo gaar u yahay astaan gaar ah sida timo jilicsanaanta adkaanta midabka qaabka sanka iyo waliba waxyaabo kale oo farbadan
وهجاج وربحين تاسي هذا أي نوع ورنتي هدي أن وحير كله فوق أما أن كل هذيو هدي لا بد قف إسكورسنا يا أيهين المعذر المأبتي أما هبرو ذاك أو إن هراء صاشقنا إن أيهين قرابة هير ككوبات إسلامر كان أيليهين هد السديال حمبارسن عب أما إن إسكوميت أو يجوب أي كد حلن أو ويل أي أيوين هراء بل سعب تاسي آني كموقنين لما نهان عصوب اي اسكورسان ايا وحا اي كموقن دون تعرور تا اي دالان تصالة اهان عروسكا اي اروسد اي اسكورسان ايا هدي اووغود او بخيل اها دبعان ايغونا وحا اي دحلايان هيد سيديه اما كروموسوم كي حمبارسانا عب تا بخيل تنمدو لايضحي labada dhinac waa dhanka hooyada iyo dhanka aabaha ee dhinacii hooyada 32kii kromosoom ee ka imanayay waxa ku jira hidde-side xambaarsan ceebtii bakhaylnimada dhinaca aabahana 32kii kromosoom waxa ku jira hidde-side kamida oo xambaarsan ceebtii bakhaylnimada sida darteed ilmaha ay dhalaan waxa uu noqonayaa bakhaylnimo rasiintay oo awood leh oo sheekhsana ka dhigta waxyaabihii kale ee amaanta aha oo tilmaamihii tolmoona sheeqinaysa sida darteed ilmaha ay dhalaan waxa uu noqonayaa bakhayl gacanti go'daya oo aan lahayn garasho iyo garacasho toona lixiga tajaclaata baadaye hadaba guurka qaraabadu waxa uu sabab u noqdaa in ilmuhu u nuglaado saameyn taban ee la kala dhaxlo waxaanu afar jeer laab uga halis badan yahay waalidkiisii dhalay iyo awoowyadiisii hore hadaba iyadoo arintaasi jirto mar kasta oo labada lamaane hidde-sideyaashoodu ay isku mid noqdaan ama ay isku dhawaadaan arintaasi waxay keenaysaa in ay yeeshaan astaamo walaalimo sawaaban iyadoo caruurta halka ka dhalanaysa ay noqdaan kuwo leh in abuureed sida cilin ciryaan hadii ilmahaasi xitaa uu in abuureedka uu ka fayow yahay wuxuu noqonayaa mid u nugul xanuunada hidaha sida dhiikarka wadna xanuunka iyo waliba asaasaqa hadaba labada waalid ee qabiilahan kala fog waxay dhalaan ilmo libaaxa oo 180 caafimaad qaba halka labada waalid ee isku dhow ama qaraabada ah ay dhalaan ilmo laxaya qiyaas ahaan heerka laxaynimada ilmahaas waxay ku xiran tahay kolba sida ay waalidku iskugu sii dhawaadaan qaraabo ahaan taasoo ilmaha gaarsiin karta halis caafimaad oo dhan 190 maamo amaal cilmi ibraahim waa hooyo ka howlgasha wasaaradda waxbarashada somaliland waaxdeeda wacyigelinta bulshada kana soo shaqaysay bbc media action amaal cilmi mar aan kala sheekaystay isguursiga qaraabada nuxurka hadalkeeda iiga soo baxay waxa uu ahaa dal iyo dibadba isguursiga qaraabadu mar kasta uu soomaalida ku sii bataba waxaa la bataa dhalashada caruurta dhimirkoodu aanu dhammayn ee loo yaqaano special needska iyo cilaajyada lagu dabiibo dadka waaweyn oo waayadii dambe ku soo batay geyiga soomaalida waatan maam amaal cilmi oo ka hadlaysa arintan maalin dhaweyd hadalaan maqlay xanuunadan waalidii hidayaashii xanuunadan waa dadkan isku ehelka ah wax isu wada ah ee iskuul guursanaya ayaa kor u kicinaya baalina lambarkooda taasi macnaheedu waxa weeye hadii aad guursato qof aad qaraabo tihiin waxa ay sababi kartaa in aad dhasho ilmo laxay ah hadaba si aad uga fogaato laxaynimada ubadka waa inaad ka guursataa qabiil shisheeyahaaga ah si aad u dhasho ilmo libaaxa waxa wanaagsan guurka in waxaan ku wuri asal raac loo sameeyo ilmaha abti loo sameeyo si qurux qoys qurux badan uu noqdo xidid iyo xigaal dadku u kala noqdaan Saadiq John iyo Haybade Ismaaciil Umar Geelle guurkoodu waa mid qaali ah oo ku dayasho mudan Gabadha Haybade Ismaaciil Umar Geelle waa mid isiinay sida darteed waxaanu leenahay waa irir Soomaali irirka xamar joogabaan ciisaha u aroosayna inta waxaanu dooneynaa inay ubad kale helaan astaanta libaax weeg irirka xamar joogabaan ciisaha u aroosaya inta waxaan dooneynaa inay ubad kale helaan astaanta libaax weeg sidoo kale waxaanu aad u soo dhaweynaynaa guurka ciidanka Jabuuti ee ku sugan degmooyinka gobolka Hiiraan aad bay u fiican tahay dhalinyartu inay caruurtooda abtiyaal u yeelaan isdhexgalka bulshada Soomaaliyeed horta aad bay muhiim u tahay si qoys qurux badan u noqdo xidid iyo xigaal dadku u kala noqdaan in bulshadu guurku koonayaasha iyo ilmaha abti loo sameeyo oo ilmaha dhalanaya adeerna yeesho abtina yeesho xataa saynis ahaan bay u fiican tahay guurka soomaalidu waxa uu badnaa jiray qaraabo iyo kolba labada qabiil ee odoodaagta ah balse xilligii dowladii maxamed siyaad barre ayaa waxa batay isdhexgalka guurka waxaana sabab u ahaa kala beddelkii askarta shaqaalaha dowladda iyo ardaydii waxbarashada haddaba isguursiga qaraabadu ma wax soomaalida uun u gooniyaba mise caalamku uu la qabaa laxaynimada ila daawo warbixintan kooban warbixin la soo saaray oo laga sameeyay waddamo fara badan oo caalamka ayaa waxay sheegaysaa
in Latin America bartamaha Africa waqooyiga India Japan iyo Spain heerka qaraabo iskuulsigu maraya 110 halka wadamada Carabtana celcelis ahaan uu dhaxeeyo 150 ilaa 160 waxaana ugu badan wadanka Saudi Arabia oo heerka qaraabo iskuulsigu maraya 157 ilaa 380 Kuwait 150 Sudan 160 Urdun 140 iyo Masar oo ah 130 waa hagaag weli waxay noo soo socdaa qodobadii diinta iyo dhaqanka balse qodobkan cilmiga waxa ugu dambeeya warbixintan kooban oo ka hadlaysa cilmi baaris lagu sameeyay dadka maskaxdoodu sarreyso ama dadka fariidada ah ee madaxu ugu furan yahay warbixin uu sameeyay macahad ingiriis ah oo lagu sameeyay in ka badan 350 kun oo qof ayaa waxa lagu eegayay heerka maskax furaanta waxana la ogaaday in dadkii ugu maskaxda furaa ay asal ahaan ahaayeen dad dabadooda waalid ay aad u kala fogaayeen qaraab ahaan iyadoo ugu dambeyntii daraasadana lagu soo saaray in markasta oo ay labada lamaane qaraab ahaan aad u kala fog yihiin ama saqabiil ahaan aad u kala fog yihiin in markasta uu ilmaha dhalanaya noqonayo mid cabqariya isla markaana fahan sare u leh heerka fahamka waxbarashada Isaaq adigo ahbaad Isaaq kale guursatay ogaadinkii Balme dayo ajuuraanka iyo baajunta Maroon Aroos Isaaq adigo ahbaad Isaaq kale guursatay ogaadinkii Balme garo ab iskuulka iyo baajunta Maroon Aroos shaqalaha fiican ee adeegyada fulinaya xafiiskeeda fadhiye wajigoodu furan yahay ayaa farxad kugu abuuray fly dubai ku soo dhoof oo fly dubai ku sii dhoof waxaad kala xiriiri kartaa telefoonada hoosta ku qoran qodobka labaad waa dhaqankeena suuban ee Soomaaligu sidee u hidi raaci jireen taranka xoolaha iyo guurka haweenka oo la fogeynayo loona fiirsanayo waa kan abwandayb qor oo ka hadlaya arintaasi isku mid maaha xagga haweenka waxa la hidi raacaa labka imaka marka la joogo xagga xoolaha waxa la hidi raacaa orgaca awrka wanka faraska kiisa lab sidaas oo kale yidibigaba yidibiga sababtu waxa weeye waa in la baaro orga qor qurux badan sidii marka riyaal lagu daro riyo ama waxara aad u qor badan dhalo awrta soo kala awrka ugu weyn ee jamalka ay ugu qorsan baa la doonaa xoolaha waxa la hidi raaca labka sida awrka ama ratiga dibiga iyo orgiga sida ratigi ama awrki dhalay hashi harawo taariikhdeeda ninkii haya haye hashi harawo ee xabaasha loo qoday bini aadamkana waxa la hidi raaca dadiga iyo haweenka kolba sida qalanjanimada iyo qiimaheega kalaba u leedahay bini aadamkana waxa la hidi raaca dadiga Soomaad maqal haweenka iyo geelada he wala hidi raaca wala hidi raaca ha sida marka uu jeedka aanu Soomaalidu sheegina waxa weeye marka aad baado inaan ka fogba inta doonta ka masafa ka fogba carruurtaadu way ka duwanaanaysa dad ka dhasho inaad eerta iyo inaabtida iyo habar wadaagta suugaanta mahmaahihi hore ee Soomaalida sida haweenka loo hidi raacayo waxa kamid aha waxaan aanbar leedahay intaan ubad kariiriyo kaliya buuran sidan la kaliyan joogay hay Kennedy door iyadoo ku caayaysa ama sa ku dhaleecaynaysa in astaanta iyo inta uu leeyahay ninkaasi aanay u rabin ilmaheeda balse isagu wuxuu isku difaacay canabay maanka doorsama iyo cilada keenta waalida iyo maskaxda aan cilmigu gelin iyo cirq idinku soo duxay idinka cadaw lahaan jiray waxaaba idinka horo lahaan jiray isaguna markaasi waxa uu sheegayaa in ay intaasi reerkaasi ay u lahaan jireen aan hidde ahaan ay u lahaan jireen balse aanay ceeb iyo caytoon aanay ahayn oo la ishidi raaci jiray waxa kamid ah mahmaahaha ay Soomaalidu ku mahmaahi jirtay giirlo aad iyo girid ayay midna ma hadho ama cabdiqan iyo waxaaba la yiraahdo giirlo aad iyo girid mucooyo midna ma go'do waa hagaag abti meel xun laga raaciyo Soomaalidu ku mahmaahda oo ah in ilmaha dhalanayo abtigu yahay oo abtigu wax ka raaci karo sidoo kale mahmaahaya waxa kamid ah ninkii guungeed ka furay inantiisu ku xiray qorahaba ma inaan arag wax kale ana waxa leeyahay inantii guungeed ka raacday inankeeda ku xidhay dumarka iyo geelaba waa la hidi raaca oo looga jeedo in yacni la iska hubsado oo la baaro sidoo kale waxa kamid ah inani hooyadeed saddex dhal bay ugu tagtaa marka waligeed baa qurux badnaato ama ha fool xumaatay waxa kale kamid ah inan lama guursadee hooyadeed baa la guursadaa dhammaantoodna waxay noo tilmaamayaan in guurku hidaha aad ugu xidhan yahay Soomaaliduna ay taa mar walba ka baaraandigi jireen sida haweenka loo hidi raacayo waxa kamid ah markaad aragto gabadh dadnimo joog iyo jamaalba Ilaahay u dhameeyay oo kamid ah hablaha ubaxa soo kacaamaya balse dhaqanka sodohda iyo qoyskoodu aanu fiicnayn markaad aragto maxaad ka dhihi lahayd
markaas oo kale ragii hore waxay oran jireen inay yahay waan ku rabaayay nasiib darrase waxay tahay laan qodax labaad ubaxyaha ku taala waanay ka tagi jireen guurkeeda Soomaalidii hore waxa kamid ah dhaqamadooda inay aad isaga hubin jireen ama u eegi jireen qofkaasi cid uu yahay iyo cid uu ka soo jeedo iyagoo aaminsanaa in hiduhu yahay waxa ugu horeeyay guurka markaasi laga eego Hawaadle adoo ahbaad adigu isku laabatee marreexan waaqa ogow garoo aba iskuulka iyo akishaha maruun aroos Hawaadle adoo ahbaad adigu isku laabatee marreexan waaqa ogow garoo aba iskuulka iyo akishaha maruun laxidid Wahagaag sidoo kale dhaqankii Soomaalida waxa kamid ahaan jiray marka la isxusho ee la isguursado kadib xaflada arooska in laga qaado heeso dhamaantood wada duco ah waa tan marka leh maama amaal cilmi oo ka waramaysa arintaasi waxa la qaadi jiray heeso ka turjumaya goobtan la taagan yahay farxadeeda in jacaylka barwaaqada iyo in ay ubad khayr qaba helaan waxa laga wada midaysnaa hambalyada labada qof ee isguursaday xaflada arooska in laga qaado heeso dhamaantood wada duco ah oo loogu duceynayo lamaanaha isguursaday oo gurigoodu noqdo guri nagi guulow ka yeel xakamidaha waxa kamida labadii hodme hoy wada gale hodale noqdo hiba iyo duca banaga hooy aroosyada waxa laga qaadi jiray هاس قلب دادك فرح قليا لابنان لابنان عسرقا وحان مغلي شرني وكعا عروسكا وكعا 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 عروسكا وكعا كارين كانوا بارين ايو كراما لغو دلو إمام بلغو قرشو قولان قلقبان كالمو غاربني لقان كان قيدكا يانكو سور دويني كتاب بلغو دلو كلي غن دعان لقرتا adu waxa la qaadaa uun heeso fan ma halka la fadhiyo ee xafladda arooska heeso farxad galiya waxa kala ka mid ahay sida la garoob helay cusubkii kala gaciiri la la raacay indhaha arooskii nulaay ladna ladna birim ladna ku wara labadi istorte libanay ahada wahagaag hadii loo aqbali jiray aroosyadii hore heesahaasi wada ducada ah ee loo qaadi jiray waxaan ku yirsamad way furnayd waa la aqbalay intaas boqolka qof ay isu yimi oo dad waxa ku jiray ducayeelaha oo reerkaasi u dagayo may kala tagay saddex biloodna isku may fureen may kala tagana way nagaanayeen ila kalmadahaas ilaahay wuu aqbalay waxa hadaba isweydiin mudan qarnigan dambe aroosyada dhaca maxaa loogu heesaa maxaase ilaahay wuu aqbali karaa saacaday samadu furan tahay waa kuwan maama amaal cilmi iyo faadumo ibraahim oo ka hadlaya arintaasi heesaha loo qaadana waxa kamida waxba layga guri waa inankii inantii oo heesayo leh aniga waxba layga guri waa darbiyada ha jiiro iyo xaasidnimo waxba layga guri waa lay gaari waa xaasid iyo darbiyada ha jiiro damiya garanaya iyo istaagfurula intii aan ku jeclaa oo deeka waan kala yaacno ladnaan ku waara iyo iyo aruuska u kaca iyo soo may jiri jirin imika waxaan maqlay tii heesi laga qaadayo in aroosyadii waxa arooskiiba ku kala kaco istaagfurula istaagfurula intaan ku jeclaa baa laga qaaday aroos waa bay isticil yiin oo isayaan ya imika dhudhub iyo miyaa soo dhawaada eeg imika dhudhub iyo miyaa soo dhawaada waa aroos waxaad u heesaysaad madashii taaganta fudaydinta tigidhada iyo soo saarida fiisayaasha dubai fly dubai ku soo dhoof oo fly dubai ku sii dhoof wixii faahfaahinana fagaaraha deero mool xafiiska ka furan tago su'aashaad ku foogan tahay ka doono jawaab ku filan wahagaag daawadayaal markan waxa aynu soo gaadhnay qodobkii saddexaad ee talaabadii koowaad waana qodobka ugu dambeeya qodobkan waxa weeyaan qodobkii diinta islaamku maxay ka tiri arintan aynu ka hadlaynay aayadda quraanka ah ee ku jirta suuratu nisaa ilaahay waxa uu yidhi xurimat calaykum ummahaatukum waana sababta ilaahay uga mamnuucay ragga in ay guursadaan dumar ay tiradoodu ku dhowdahay ilaa iyo sodomeeye ruux dumaraba maalin maalmaha ka mida waa ay timid mabay fogaynba maxay leedahay sheekho musiiba ay haysata kala taag hadda dhaqan xumadu halkay maraysay diilaan odaygii baa waxaan ka kari lahay inantiisii gabadhiisii waa tii u dhalay ayaan ka kari lahaa maxaa yeelaa sheekh waxaan anagu qabaa
إن كفرنا أيا أنا قبى مركه وأرهن شقي يقول نقضي يقول نقضي هذان إذا هذا كعر غير بند دمنا يا هذان إذا هذا كشوقه هالكاسي شو أرهن كوي مويه هذان إذا هذا إستقي وياه حبلا جاي يا إنه رادم حد شيخ يقول شيخ تيو قرط جويه مركه هنتي وحيابها يقول يا بطنا أي كم إذا هيت سيابة كلا أيوم بنده يقول شوابه أنا ماري وياه يقول يا بطن بكم إذا هيت حقا نصبك إيه أبتشرك إيه أبترسينتا ننكستا واحا حارانكا غاينو غرسيدا ساقال دومارا أوكالا أه كو هو يدا لابا حباريرتا صدح إددا أفر آيادا آبو شن والاشا لح إنان تاد أذيركا وطهي تدوبا إنان تاد أبتيغا وطهي سيديد إنان تاد أووغا وطهي ساقال إنان تاد لشو ساقال كاسي واحا كو حارانتيني موبين حقا أبتشرك إيه نصبك حق النجمه الناسكا هي شخصين الناسكا نكستوا حارانكا تضبط دمر إنه جرسدو كواس أكله آه كو تي الناسكا إذا نكتي لبا إن أنت حاسكا نكتي صدح إن أنت أباها للنكتي ناسكا أفر تي هو يذا للنكتي ناسكا شن إن أنت ناسكا أدو ذا نكتين أو ولا شان قنيسا لح حبله أيد شيء إن أنت الناسكا وذا نكتين وحبله إذا أضبطه طاي تضبا ويلك الناس وذا نكتين وحبلها أو دلا أضبطها أذير todobadaasina waxay ku xaaraantinimoobeen xaqi naaska todoba kale waxay ku xaaraantinimoobayaan ninku inuu guursado xaq xididka waxaana kale yihiin koow haaska aabaha laba haaska wiilkaaga saddex haaskaaga hooyadeed afar haaskaagu inanta ay ninka la u soo dhasho shan haaskaagu haday nooshahay walaashid lix haaskaaga ededeed todoba haaskaaga habaryartid balse waynu wada ogsoonahay in ay xalaal yihiin in aadeerka in abtiga iyo habrowadaagu Fadumo bintu Rasuul waxa guursaday Cali bin Abu Talib radiyallahu anhum asxaab is guursatay ay ahaayeen hadaba inagoo taasi ogsoon in guurka noocaasi xalaal yahay culimada wargaleenka ah maxay iyagu ku talinaya waa kan Sheikh Mustafa Haaji Ismaaciil Haaruun qaar koodna diintooda iyo akhlaaqdooda iyo dhaqankooda loo guursado Nabi Cali sallallahu alayhi wasallam talo Nabi Muhammad bixiye wax weeyaan فاظفر بذات الدين تن دين تله قبر دنكير تاسي واكا لوغو هورو مريو لكن تكالا لفته دا وحباكا جيره وي وراثره هدوه هدوه واوح قفك هو أبورا وددك وكلا هديد قدسي وكلا هديد قدسي مركان لا يسار صمار دا يفكرت وكلا الليتا مكروه سيما يوحويا صفاتك أبوريات إلهي سيما كلا نوعا dadka bad ayaa deganaanshiye iyo dulqaad ku badan yihiin dadka bad ayaa fahmad iyo intelligence ku badan tahay dadka bad ayaa arada iyo kulaylka ku badan yihiin dadka bad ayaa kartida iyo waxqabadka ku badan yihiin waxa soo dhama waa hidde laakiin hiddaha wana la dhamaystiri kara kiisa qalloocana waa la qorqori kara waa run oo hiddaha waa la toosin kara waana la dhamaystiri kara iyadoo la barxayo hiddaha wiil iyo gabadhba waa iyaga oo ka guursanaya qabiil iyo qaraabo ka fogfog waa kan mar kale Sheikh Mustafa Haaji Ismaaciil guurka aabaha iyo hooyada hadii aad u bad rabto inaad rabayso qofka waalidka ah hooyadu iyo aabuhu ba ilmahooda rag iyo dumar ku yahayba inay hiddaha waa fiican tahay waa wax kamid ah tahsiinu lawlaadka kamid ah caruurtu waxay noqon doontay kamid culumada ka hadashay mowduucan waxa kamida muftigi culumada masar sheekh shacraawi waxaanu yiri sawaa'un kana fi an-nabati aw fi al-hayawan wa bil istiqra' wujida dhalika fi al-insan ayda kullama ibta'ada an-naw'an lihum adh-dhukura wal-unusa yaji'u an-naslu yani ma ya'ti min thamarat at-takasur yaji'u qawiyan fi as-sifat waxa uu yiri sheekhu markasta oo lamaanaha isguursanaya ay si kala fogaadaan ba tafiirta ay dhalayaan waxa ay yeeshaan tilmaamo togan oo tolmoon oo tayadoodu badan tahay markale waxa uu yiri sheekhu isaga oo xadiis soo dilishanaya abla nabi alayhi salatu wassalam mayqul lina igtaribu la tadwu igtaribu la ايه igtaribu yani hina turiduna az-zawaj ma takhdush al-aqal daawade hadii taladii culimadu sidaa tahay horyaal tv waxaanu ku talineyna in caruurta laandheero banaan deg laga dhigo oo loo yeelo afar awow taasi macnaheedu waxay tahay marka wiil ree aabo iyo reer abtiyaal baleh uu guursado gabadh dhigiisa ah oo ka dhalatay laba reer oo aad u kala fog waxa ay isku dhalaan ilmo afar awow leh oo afar qabiil mid kastaba ka sita hidde qurux badan
sidoo kale Horyaal TV waxa uu ku talinayaa in dhalinyarta loo madax bannaaneeyo dooxooga guurka sida loogu madax bannaaneeyay fakalka ay dooranayaan jaamacadda ay galayaan Soomaali idil ahaan talaan idin siinayna ninkii inankiisa raba inuu noqdo RCD islaantaad guursan lahayd u kuur galbalo ku daal waliba abtiyaal u yeel Soomaali idil ahaan talaan idin siinayna ninkii inankiisa raba inuu noqdo RCD islaantaad guursan lahayd وكل قلبه بلطون وليبا ابتيال ويل وليبا ابتيال ويل وقف كستا هو غردون هي ويليا غبد ميد ولبا وخا لا غدبون او فيعان انو غورسدو قف ان لا جيفاهين وخا كسي فيعان انو غورسدو قف ان لا قبيلهين سي او دالو علم تيبدن او لباخا haddii aanad rabin ilmo la haya la socod talaabada labaad ee barnaamijkan taas oo sabab u noqon karta inaad dhasho ilmo libaaxa barnaamijkiina intaas ku dhanyahay daawade hadii uu barnaamijkan ku dhaafo ka daawo YouTube-ka iyo Facebook-ka Horyaal TV Barmagos dadka oo hawlgalay barnaamijkan waxa ay kala yihiin fikradii Cabdi Qani Sheikh Xasan Ahmed Hadalo turjumaadu waa Hodan Farxaan Murtiyo dhaqan yaqaan Abwaan Dayb Qood iyo hooyo Maama Amaal Cilmi iyo Faadumo Ibrahim iyo soo saaristii Horyaal TV shaqalaha fiican ee adeegyada fulinaya xafiiskeeda fadhiye wajigoodu furan yahay ayaa farxad kugu abuuraya Fly Dubai ku soo dhoof oo Fly Dubai ku sii dhoof diyaaradaha filkeed farbay dheer tahay oo hadheer iyada fidho bulshadii way fahantay oo waa taa fagax lagu yiriye Fly Dubai ku soo dhoof oo Fly Dubai ku sii dhoof haddaad faral gudanaysi haddaad qabanaysi meel fog dalxiis fudud iyo mid dheer fudaydinta tigidhada iyo soo saarida fiisayaasha Dubai Fly Dubai ku soo dhoof oo Fly Dubai ku sii dhoof wixii faahfaahinana fagaaraha dheer oo mool xafiiska ka furan tago su'aashaad ku foogan tahay ka doona jawaab ku filan waxaad kala xiriiri kartaa telefoonada hoosta ku qoran